مدرع لحظة عشاء وحرين هاي وح محكمة المنصف الساكتين وانا دقن اي حكومة عان كوتا هاي ان قفك الله اسكا هايستون وح محكمة اللو عطين وحلا حرية ديسة انتا وحي كدوان وحا نو اركينا ارقاسي كوتا مشروح حقوق تدوينه كوت شخصي عرشوغره افايان كقرب كردلين يرادا اهير قرانا حسبيقا معارض كوداني عبد الرحمن اسماعيل ومانتا تلفزيون سي بي اس سيجار اوغو رما يي ايا كا هادلي خاديغا غودوميو كو خيغانكي غرب كا دالنيرادا حزبغا معارضكا ودني يي دالنيرا كاله او مودوينكي اوغو دنبيه كو خيدنا ميد كاميدا سلدغيدا كو يالا ماغالدا غبيلي وخانو شيغاي افيانكو ان خاديغا غودوميو كو خيغانكا يي دالنيرادا كاله لا خيدان با او يهاي شرع درو اسوغونا كو باقاي ان سي دغدغا لوغو هوركينو محكمدا وخان دوننا مانتا انان عام بارينو xariga xaqdarada ah ee maalinkii lixaad uu ku xiran yahay gudoomiye xigeenka garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga wadani mudane buuni cabdi abiib oo maalinkii lixaad ku xiran mid ka mid ah jeelasha magaalada gabiley ee gobolka gabiley gudoomiyuhu xarigiisu wuxuu daaran yahay kadib markii uu la hadlay saxaafadda gobolka ee gobolka gabiley oo markaa soo bandhigay naaqshay isla markaana wax ka sheegay qodobada kamid ah qodobada ku jira xeerka draftinka ah ee qabyo qoraalka ah ee loo yaqaan xeerka caasimada oo ilaa haatan aan wali baarlamaanku ka doodin aan meel la marin xeerkaas ayuu gudoomiyuhu ka hadlay bulshada reer gabileyna oo warbixin badan ka siiyay xeerka iyo faa'iido darooyin maxay da uu sheegay gudoomiyuhu xigeenku inay ku jiraan xeerkaas bulshada reer gabiley aanu faa'iido u lahayn gudoomiyuhu markii uu muuqaalka baahiyay oo Hoonkabeel TV gobolka gabiley uu muuqaalka baahiyay ayaa wax dhacday in markiiba barasaafka gobolka la amray in uu xaheedeeyaan la xiro wariyihii duubay muuqaalkaas iyo gudoomiyuhu xigeenkii garabkaba gudoomiye xigeenkii garabka iyo wariyihii iyo laba qof oo kale oo iyaguna ka mid ah taageerayaasha xisbiga gobolka gabiley ayaa ilaa haatan ku xiran jeelasha magaalada gabiley waxay isweydiin leh qofku marka uu soo bandhigo aragti unba lagaga jawaabaa oo lagu buriyaa aragtida uu soo bandhigay gudoomiyuhu walaaca uu ka muujiyey barnaamijka ama xeerka caasimada iyo bisla bulshada reer gabiley iyo bulshooyinka kale ee soomaalilandba inta ay qusayso xeerkaasiba uu dadka ugu iftiimiyey ma jirto mas-uul xukuumadeed oo maxay ahayday u jawaabay isla markaana aragtidiisa naqdiyey ma jiro laakiin wax aad u fool xun oo xorriyadda qowlkii dastuurku damaanad qaaday ka soo horjeeda ayaa gudoomiyihii lagula kacay iyo wariyihii ka duubay waa awood darro iyo itaal darro halkii ugu hooseysay in qof marka aanad qancin karin aanad u jawaabi karin aanad cilmiga iyo aanad maxay qodobada uu ka hadlay qodobo kullida oo burinaya aanad maatay u jawaabi karin sidaa wuxuu arkayna si ka duwan aan bulshada ugu iftiimin karin inaad xarig kaga aargoosataa runtii waa wax aad iyo aad u falxun waa wax aad iyo aad u falxun oo waxaan meel laba ka haysan nidaamka waddankan haysto ee xorriyadda qowlka ah gudoomiyaha waxaan leenahay waa inuu xorriyadiisa iyo maxay dadka la xidhanba ay wariyo ka mid yahay waa inay xorriyadiisa si dhaqsaa u helaan waa in maxkamad la hor keenaa oo lagu cadeeyo dambiga lagu haysto 24 saac uu maato sharci u dhigay in qofka maxay hadan maxkamad lagu keeno eedaysanaha la soo maatay eedaya xidhan marka koobaad iyadoon wax sharci loo marin xiritaankiisi oo maato waaran loo soo jarin ayaa markiiba waxa lagu sameeyey la xiray oo imikana maxay ahayd wax maxkamada mudane lixda cishaa uu xiran yahay wax maxkamada loo soo horsaajin waana dhaqan ay xukuumadan caan ku tahay in qofka la iska haysto oo wax maxkamada lagu cadeyn hadhowna maatay maxay ahayd halka maatay qofkii maatay waqtigiisii lagaga rido waa in maxkamad xeraarinta iyo cidda maad kale awoodda u leh waa inay maxkamad dee degdega dee arrinka ninkaa la hor keenaa wixii lagu haysto lagu cadeeyaa oo maatay wixii maatay gafee maatay loo haysto lagu cadeeyaa oo uu isdifaaca xisbiga
قرينا دي سيلا يريد يسوى ديار هو استفاعة وما تبرتها محايدة الوحي اللي هو هيستلو عادية دي كلنا وإنو سيد دق دقه وهلا حرية دي سه انتها وحي كدوان وحانو أركينا أرقاسي كنت مشرح حقوق تدوينه كنت شخصي عرض شغله ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كسي بي اي هرقيسة واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها